habeenka iibiya khudaarta noocyadooda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Johar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen sida ay khudaartaasi noloshooda ugu maareeyaan. Cabdishakuur Cabdulla Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintaasi inoo soo diyaariyay. Muuqaal ahaan waxa indhihiina ku dhacaya waa khudradda qaybaheeda kala duwan, waxaana ku suganahay suuqa khudaarta ee magaalada Johar. Waxaan kula kulmay hooyooyin dhowr ah oo qutul dururiga ama nolol maalmeedka ka soo saara iibinta khudaartan, iyadoo xilligana dalka ay saameyn ku yeelatay biyola'aanta iyo abaarta baahsan ee ka jirta. Beeruhu waxay u baahan yihiin waraab, waraabna waxaa lagu heli karaa in la helo biyo. Biyaha dadka beeralayda ay isticmaalaan badana waa kuwa ay wadaan webiyada. Shabeellaha dhexe waxaa mara webiga Shabeelle oo ah mid ka mid a webiyada ugu waaweyn ee Soomaaliya mara, waxaana reer Shabeellaha dhexe ay si weyn ugu tashadaan biyaha webiga oo xilliyada qaar ay ka waraabsadaan beerahooda. Maanta Johar khudaartu waa qaali, yaanyada qiimihii aad ku gadan jirtay shalay maanta ma aha. Bocorka, salarka, mooska, baradhada, bataatada iyo khudaarta qaybaheeda kala duwan, haba ugu yaraada bisbaaska, qiimihiisu waxa uu u kacay kor. waxaana haweenka suuqa ay ii sharaxeen sida khudaarta ay tahay, gaar ahaan yaanyada. anagoo ah Ahmed Xaaji Cismaan ku ganacsada suuqa yaanyada oo joogo laamiga Gurgiis, yaanyada waxaan ku qaadnay 150, 140, 160, 10 kun ayaan ka raadsanay. miraas sawaaxiilka maba yaala hadda Johar, waxaana laga keenaa xamar koombadiisa waxaan gadnaa 200 xamaran boqo ka keysanaa abuurka bocor hindiga. Hadda khudaarta qaali waaye, saacaan male khudaar bocorkaas hindiga waxaan ku qaadnay 40 lacag ah. Yaanyada tanig waxaan qaadaynaa 150, waxaan ku bixinaa 160, saasaan wax u gadnaa. Tanig yaanyo 150 kuna maanta qaadnay, 10 kun waa saarnay, 160 kun ee maanta qoroysaa cabada bocor, 40 kun, 30 kun ninkii laaya laa qaadaa, 40 kun annagaa gadano, 10 kunaan saarnaa sii loo helo, 5 kun 10 kun sii wax loo kala helo. Taas waa marna waa gadantaa shalida 100 kun eed, maanta 150 ee tagti. Marka xaaladeeda saas waayada koob 70 kun seen oo loo qabto bocorka, 40 kun, 5 kun abuurka si loo helo. Jirkaanka 150 dad beeraleyda ay gadaan, anna 180 ku gataa. Nus qarni ka hor, Johar waxaa lagu naanaysay adduunye Johar ka joog aakhirana Janno, waxaana ujeeddada magacaasi loogu bixiyey Johar ay ahayd dhul beereedka ku yaalla iyo sida looga manaafacsan jiray. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Johar.